بسم الله الرحمن الرحيم عميشي انا شرفت له كو حيران شركات دالس ريال استيت ولا ليال سو دوادا كو سو دوادا قعم فران كو سو دوادا قلب فران كو سو دوادا اديك فن او اذن رالي قليا هذا ولا ليال سيدا نوغا براتين با وحا مان تمركا لا اذن سو قدبنينا دول ايب اه walaalayaal ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu ta'ala walaalayaal dhulka iibka ah waa boos banaan waa hal boos meesha hadda aad joogno waana dhul ku yaala meel istaraatiiji ah deegaan ahaana يعني أن حمين ديغان ساسا زائد معها لكن تل تل أيو ليهاي لكن وميل دينا عيب بدن كسو اسميسا أو مستقبل آد يآد وفي عن له أو الله هو وقت يدا دو أما آد الله في العيو إن لعك فرا بدن إيه كور ديسو ورك ولا علي الكفا إيديستا وحان قدقل آيا ولا علي الحكتا لكان إيبكا أه oo dhameystiran insha Allah ta'ala ee ka bogasho wacan walaalayaal hadii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho walaalayaal magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Dar es Salaam degmada Dar es Salaamna waxa uu uga sii yaalaa dhanka xaafadda suuqa xoolaha si gaar ah walaalayaal meesha uu ku yaalo booskan waxaa loo yaqaanaa Dabandoob waa xaafad yar oo ka tirsan xaafadda ballaaran ee suuqa xoolaha sida la socotaan laamiga Balcad aada wixii ka xiga dhanka qorax soo dhaca ama galbeed waxaa maamul ahaan la hoosgeeyay degmada Dar es Salaam marka dhulkaani sidaas ayuu Dar es Salaam uga tirsan yahay laakiin haddii la dhaho Dar es Salaam tii hore ama xaafadii hore Dar es Salaam loo yaqiinay isteediyada uma dheera xoga ayuu u jiraa marka waa dhul u dhaxeeyo xaafad ahaan marka loo xaafada suuq xoolaha iyo xaafada Dar es Salaam meesha uu ku yaalana waxa la lahaa Dabandoob waa meel dhanka Dar es Salaamna kasoo dhismaysa oo marka dhulkan aad joogto Dar es Salaam oo ku muuqdo filooyinka dabaqada ku muuqdaan qiyaasti hal kilomitir bar camal kuu jirta sidoo kalena suuq xoolaha u dhow marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay dhul istaraatiiji ah halaga faa'iideysto walaalayaal haddii aan ka hadlo Dar es Salaam waa taasaa guryahaas kor ka muuqdo sariga Dar es Salaam waa meesha hadda idin muuqata dhulkasi ugu dhowda waa dareemi kartaan aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah walaalayaal waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan ballacahaan waxa uu yahay 15 mitir dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir waa cabir waasac ah oo weyn lagana dhisi karo ilaa 2 guri guri kastana markaasi laga dhisi karo ilaa 4 qol marka dhanka cabirka waa heer sare waa cabir macquul ah iliba aad iyo aad walaalayaal hadii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah waxaa lagu rabaa walaalayaal booskani 14,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah isku dhammaad ah qiimahaasi booska waa u qalmaa waa qiimo macquul ah oo aan badnayn weliba haddii la fiiriyo meeshaan mustaqbalka ay leedahay iyo sida kobaca uga socdo dhinacyadeeda waa meel waqtiyada dhow lacagtaas ka badan ama labulaabka tegi karta sidaas awgeed ayaa waxaa leenahay waa qiimo jaanis ah fursad ah
أنا فعلا أنا سيد دقدق أوقف إذا صدق أنتان يقول العقد سافر يتوان كون أهو حكفر نشيس يقرقرو وحالي لذا بيع مش وكبل هذا كومات لما هذا وحي معقول أه وعلى إذا كفر قلنا يا إن شاء الله تعالى لما هذا مش كورا نجلس حريرة شركة دل سري لسيدها ديار نهاي وحا ديار ونهاي إنها ينصوت سنو marka booska idin geeyna oo aad ku qancadaan qiimaha markaas laga heshiiyo wixii macquul ahna la idinka farageliyo insha allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskani waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo oo weyn oo waasac ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada oo u jeedo ama dhanka ay wadada ay ka marto, walaalayaal, booskani waa bar ujeed, dhanka bari ayaa wadada ka martaa. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedi karaa dhanka bari. Booska marka sidaas wuxuu ku yahay jidle bari ujeed ah, waa boos macquul ah. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay oo qorraxda kasii jeeda guriga laga dhisane ah, guri xilli walba ama inta badanba qorraxa aynaysan arkaynin iska qabow, saas ay dadka ay ku jecel yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dokumentiga, booskani dokumentigiisu waa nadiif, waxa uu leeyahay dokumenti saxan oo ah nooca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafadani waxaa la cabbiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhawaada, dokumenti Siyaad Barre ah oo dhammaystiran ayuu leeyahay, rasiid iyo sabar log ah, iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkaani. Waa dhul warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin, ay saxan yihiin, dhul nadiif ah, wax buuq ah, wax dhibaato ayna ka jirin. Marka soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal, haddii aad eeriidan dhul ku leedihiin nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad dhul inaad gadataan aad u baahan tihiin nala soo xiriira, sidoo kale waa idinkaga helaynaa eeriidan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada hareeraheeda, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii walaalayaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan. Idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha allahu tacaala. Waa mahadsantiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.